شركان او لوغو مقع داريتي هينتا سياسة دا بنتلان ايا لوغو قبتي مقالة دا قروي اي عاصمة دا بنتلان وحانا شرق الدومين ايي مدحوينها بنتلان دكتر سعيد عبدالله الداني يكو حيقين كيسا احمد كراش شركان ايا لوغو هاللي سيدي اللي سوا فاتين لها برنامج سياسيتك حكومة دا بنتلان او لان صحيي لحية طبانكي فبرايو اي ساند كاني ايو قرشة سياسيتك حكومة دا عصوب اي بنتلان اي ساند كلا بضاكوني اي سغالي اي طبانكا مركيو شركاني سوغة بقبوبي وحاكا صوب حي قضبا دورا وحانا ورباهين تلو داقي وزيرك وزارة دا قرشين تا هرومارين تا نقالها اي اسكاشيق عالميق اي بنتلان عبد غفار علمي حاقاني waxana kamid ah qodobadii ka soo baxay Puntland ayaa ka codsatay dawladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb geliso arrimaha sharciyada khuseeya ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ansixiso iyo sidoo kale wada hadalada Soomaaliya ay gasho ee saameynta ku leh Puntland si gaar ah wada hadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo Puntland ay sheegtay inay saameyn ku leeyihiin gorgortan iyo heshiis walba oo saameynaya dawladaha xubinta ka ah dawladaha dawladda federaalka ah waxaa waajib ah in laga qayb galiyo oo uusan ku koobnaan kaliya dawladda federaalka ah sida darteed Puntland waa inay qayb ka tahay wada hadal walba oo saameyn ku leh deegaanada Puntland gaar ahaan wada hadalada u dhaxeeya dawladda federaalka ah iyo maamulka Somaliland shan xukuumadu waxay mudnaanta ugu sareysa siin doontaa sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland waxa shacabka lagu wargelinayaa inay si dhow ula shaqeeyaan kuna kalsoonaadaan awooda laamaha amniga Soomaaliya iyo Somaliland ayaa yeeshay wada hadallo ka dhaca dalka dibadiisa kuwaasi oo ay dhaxdhaxadiyaan beesha caalamku waxana ka soo baxa qodobo dhowra kuwaasi oo aan dhaafin qalabka warbaahinta balse codsigan ay Puntland codsatay in laga qayb galiyo wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ku cusub saaxadda wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaan la eegayaa sida ay uga farciliso dawladda federaalka Soomaaliya Ahmed Shimali Aerial TV